in badan ka maqlaa jiro ayna iska dhaafan u fiican tahay waxeena la cunaa wixiin wax cuno male idinka waxa soomaali cuntiin waxeena la cunaa qof kasta waxa ku leedahay banaadir wixiida la cunaa war wixiin wax cuno male dhowr iyo labaatan saddex boqol oo xildhibaan hoteelo degan waayo waxa dadka in la joogo horta siyaasad markii la yiraahdo 1 billion ha ku baxda xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada amisom ama unsom ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariic horumarinta ka socota muqdisho ay gashaa xagee keentay lacagta tirada badan oo meesha taal midka shaqeystay horta ha layska daayo ceeb waaye anaga waxna ka cuna ha layska dhaafo waxbanala kama cuno saaro waxbanala kama cuno dalka hantidiisa anaga haysano dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waa contract ee UN-ka ay ku bixiyaan adduunka UN-ka lagu bixiyo amisom intuu galaa 87% ka mid ah xamar uu galaa marka xogaa yaro niman dad hoteelo jiifa canshuur la siiyo baarta oo halle waxa kulani